bulshada Soomaaliyeed waxa ku sii badanaya cunista hilibka digaaga maalinba maalinta ka dambeysa waxa Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho ku sii baahaya xarig jirka goobaha sida gaarka ah lagu iibiyo hilibka doorada tani waxa ay fursad shaqo abuur ay u noqotay ganacsato iyo dhalinyaro aad u fara badan kuwaasi oo ka ganacsada kana shaqeysta iibinta hilibka digaaga ee laga keeno dalka dibadiisa taa beddelkeedana waxa ay suuqa ka saartay dadkii ka ganacsanayay doorada nool oo dadka Soomaaliyeed ay dhaqdaan kuwaasi oo isugu jira dadka ka keena gobolada dalka iyo kuwa Muqdisho kaga ganacsada oo qutulmiyoonkooda ka raasada marka aad dhex tagto suuqyada lagu iibiyo doorada nool waa teltel oo sidii hore uguma badna dadkuna uma xiiseenayaan haddaba maxay tahay sababta dadka ma nasiib leh dadka halko iyo marta kalyantiga dadkii badan badan doorada taas iyo gataan laakiin doorada tan ina soo tarwaa ma doorto waxaanu rabaan iyo dadkuna la qalo iyo saasi waay wax badan kala dibi doorada tan baarmiskii tan fiican tan fiican iyo dadka Soomaalida tan jeeli tan qaasa taas sadex doorar miya la iibar lagada tan abdi shan doorar badan lagada tan shan doorar bar shan doorar lagada tan sadex door afar sadex door la iibar lagada iskudheen wax badan u dhahay horti doorar wax badan la abdi waxa ka jirni todo door sideed door la iibar hada dadkan doorada hadda imada shan door taas dadkan way raan doorasa unina taas raan tan wadan kuma barmo hilibka doorada ee lagu iibiyo maqaaxiyaha Muqdisho waxaa laga keenaa dalka dibadiisa iyaga oo ku jira baco sijilaysan iyo kartooman sida Brazil, Turkiga iyo Ukraine. Waa doorada nooca la bacrimiyo xitaa ukunta ayaa laga keenaa dalka dibadiisa. Qiimaha lagu keeno iyo midka lagu iibiyo waa uu ka jaban yahay kan doorada nool iyo ukunteeda ee laga keeno gobolada dalka. Qiimaha hilibka xabadii doorada ee dalka dibadiisa laga keeno ayaa u dhaxaysa $3 ilaa $4 halka doorada nool ee laga keeno gobolada dalka qiimaheeda ay u dhaxayso $5 ilaa $10 Mareykanka shaki kuma jiro in digaaga dalka uu ka waxtar badan yahay kan dibadda laga keeno ganacsatada iyo dadka dhaqda digaaga dalka ma haystaan dhiirigelin ama taageero iyo fikir ay ku hormarin karaan digaaga dalka si looga maarmo hilibka bacaysan ee laga keeno meelaha ka baxsan dalka waxay u baahan tahay imkaniyad buuxa oo la jaanqaadi kara kuwa ay isticmaalaan dadka doora dhaqatada ajaanibta si looga maarmo hilibka doorada ee laga keeno dalka dibadiisa mar aynu isku daynay in aan la hadalno dadka hilibka doorada ka keena dibadda si aan wax badan uga ogaano ganacsigooda ayay ka gaabsadeen inay faahfaahin naga siiyaan زكريا احمد موسى تي في شبله مقدشو shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha